Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa gudaha aqalka qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland waxa uu kulan kula qaatay xubnaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulankan labada dhinac ayaa waxa lagu sheegay in lagaga wada hadlay sidii looga waantoobi lahaa dib u dhaca inta badan ku yimaada doorashooyinka dalka iyo weliba u diyaar garowga doorashooyinka. Golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu wado inay dalka ka dhacaan horraanta sanadka 2019 ee fooda inagu soo haya. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee tan iyo intii lagu dhawaaqay doorashadii dalka ka dhacday 13 November sanadkii tagay 2017 waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Biixi uu sidoo kale ula kulmay xubnaha guddiga Komishanka Qaranka. Tan iyo intii lagu dhawaaqay doorashadii dalka ka dhacday 13 bishii November ee sanadkii tagay. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.